waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle laga hirgeliyay isbitaalka guud ee indhaha Dr. Sheene, kaasi oo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka aragga la ama indhaha ka xanuunsanayo. Waxaana munaasabadan furitaanka xarunta qaliinka indhaha ee Dr. Sheene Eye and Hospital ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dhaqaatiir caafimaad. Ugu horeyn qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay waxa ayna sheegeen in ay aad u soo dhoweynayaan xaruntan cusub ee qaliinka indhaha ee Dr. Sheene. Aadan u soo dhoweynaynaa markii Dr. Sheene laga hadlo ummadda Soomaaliyeed mansabka ugu fadhiya waa ogyihiin qaliimada kala duwan oo ku saabsan dhinaca indhaha ama daaweynta oo ka sameeya guud ahaan dalka Soomaaliya aadan lagu ogyahay. Haddii uu saddex gobol horuga soo furay Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo, xaruntii afaraad oo ka fur magaalada Jowhar aadan soo dhaweyneynaa. Isbitaal laga furayo gobolka Shabeellaha iyo Jowhar aad ayaan u faraxsanahay oo furaya Dr. Sheene, Dr. Cabdullaahi wixii la halmaalo oo isbitaalka afaraad oo gobolada laga furo aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa. Waanu ku faraxsanahay, waxaan leeyahay waanaga soo daayan mar koowaad aad iyo aad aan ugu diirsaleen mar hore haddaan noola keeno. Talo badan oo la furay waa jiraan oo maxaan ku raadaa sheeg takhasusyaad gooni ah leh, laakiin kani waa kii ugu horreeyey oo laga furo oo baahidiisana taagneed. Waan soo dhoweynaynaa boqolkiiba boqol, aad baan usoo dhoweynaynaa. Dad badan oo aan awoodi karin oo magaalada Jowhar mahay tuulooyinka inta Jowhar ku xaandaaban imaanaya weydiinaya oo dhib ku qaba xataa transportationkii sida ay xamal ku gaari lahaayeen. Marka waxaa maanta farxad weyn ah in ummaddii dhibaatooyinkaas la kulmaya haddii loo furo meel madaxooda Allaah ka raajiyo, horta Dr. Sheene iyo Dr. Cabdullaahi go-aankaas ay qaateen waa go-aan aan cilmi daaba aan filayna. Munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Jowhar ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Shabeelle Maxamed Amiin Cismaan Caqiil iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefu iyo sidoo kale Dr. Xasan oo ah madaxa isbitaalka Dr. Sheene ee qaybta Jowhar. Dr. Sheene waxaan xaqiijinaynaa inuu yahay nin yacni ay u baahan tahay bulshadan sida hore loo soo sheegay. Waa nin yacni sheegay ku yacni dheer fiiqista indhaha aadna loogu baahan yahay. Marka Dr. waxaan leenahay soo dhowow degmadan Jowhar waxay ka mid tahay caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle. Horumarada ay gaarayso ayayna ka mid tahay yacni sheegay in laga furo xarun indha fiiqis ah oo Dr. Sheene uu ka furo Hir Shabeelle caasimadda degmada Jowhar. Waxayna tahay farxad, waxayna tahay horumarada aan sugaynay in ay gaarto Hir Shabeelle. Waanu ku mahadsan tahay ayaan leenahay. Marar aad u fara badan saas daraaddeed markay arkeen baahida loo qabo qofaa ka imaanaya Beledweyne, Buuleburto iyo deegaanada kale intoo Hir Shabeelle xamarayna aadayeen. Marka in laga fuliyo caasimada dowlad goboleedka Hir Shabeelle waa wax aad u muhiim ah. Dadkii ay ka soo maaxatay maskaxdaas ee curiyay in caasimada Hir Shabeelle laga furo isbitaalkan qaliinka aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaanu go'aansanay inaanu ka furno magaalada Jowhar cusbitaalka. Haddeer muxuu qabanayaa indhaha qaybihiisa kala duwan sida maaragtay qalimada, daaweynta, sida okayaalaha, waxay soo dhan buu qabanayaa. Baahidii loo tegi jiray Muqdisho dhan ayaanu rajaynaynaa insha allah halkan in lagu qaban doono oo dadku kaga maarmi doonaan baahidii faraha badnaed ee u tegi jiray Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Dr. Cabdullaahi Maxamed Nuur Cabdullaahi Gaab, isagoona sheegay in xaruntani bulshada ay ka caawin doonto in ay si sahlan ugu helaan adeegyada indha fiiqista ee ay bixinayaan. Walaalayaal, isbitaalka wax walba oo shaqa oo indha ah uu qabanaa, wax ka reeban male. Cudurrada uu daaweynaa ma ahan qaliin kaliya, ma ahan waxaa jira cudurro yaryar, burooyin yaryar iyo wax yaryar iyo allergic iyo wax loo xamal loo aadi jiray oo xamal loo imaan jiray oo lagu soo loogu jiray. Dhibaatadaas inaan xoogaa daboolno aan isku dayeynaa. Marka isbitaalka indhaha, isbitaalka indhaha ee Jowhar ee Dr. Sheene saacadan ka bilaabato wuu furayaa. Waa markii ugu horeysay magaalada Jowhar caasimada dowlad goboleedka Shabeelle laga hirgeliyo xarun caafimaad ee fulinaysa qaliinka noocyadiisa kala duwan, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan aad ugu baahi qabeen. Isla markaana gobolada dalkeena ay waada jireen si markaasi indhaha lagu soo fiiqo. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
ولا سودك أبك الذهب شيل سياد سفود العق وقدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدرايسو استعمال كور كخدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أدل عك الدرايسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالية ديت.